ashirka uu ka qabsomay xafiiska maamulka ee deegaanka Soomaalida oo shir gudoomiyay wasiirka xafiiska maamulka ee deegaanka mudane Xasan Maxamed ayaa waxa ka soo qayb galay hay'adaha nabadgelyada ee heer deegaan iyo heer federaal iyo qaar ka mid ah hoggaaminta jabhada ONLF waxana kulankani lagaga wada hadlay sidii si buuxda loogu gudagali lahaa wajigi labaad oo ah hubka dhigista iyo la wareegida ciidanka jabhada ONLF laguna wareejin lahaa dawladda waxana akadiba markii la dhageystay warbixintii gudiga ee ku saabsanayd ciidanka jabhada ONLF ee ku xirisay shanta xiro ee ku yaala deegaanka halkaasii lagu dhisay gudi isku dhaaf ah oo markaasii ka kala socda hay'adaha nabadgelyada deegaanka iyo heer federaal iyo dhinaca jabhada ONLF gudigaasi oo hubka dhigisay ku sameyn doona ciidanka jabhada akadibna la soo wareegi doono hubkaasi waxana lagu wadaa in markaasii kadib la soo rari doono ciidanka jabhada ONLF laguna wareejin doono dawladda akad markii uu shirkani soo gabagabowbay ayaa waxaanu wareysi la yeelanay wasiirka xigeenka xafiiska maamulka ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdirasaaq Sayid oo aanu wax ka weydiinay waxyaabaha ka soo baxay shirkan waxaanu ku jawaabay sidatan shirkani wuxuu ku saabsanaa wuxuu dhila lahaa shirarkii hore ee soo socday ayuu dhameystirkiisii ahaa qayb kamid ah maadaama hore lagu ballansanaa in dhammaan ciidamada jabhada la soo keeni doono xerada garab case wuxuu shirkani soo dhameystirayay habkii loogu kici lahaa shantii xere ee ciidamada ku kala jireen iyo sidii looga soo qaadi lahaa iyo logistikoodii waxay u baahnaayeen iyo tiimabkii kala aadi lahaa qorshahaas ayuu ka hadlayay shirka ayuu ku saabsanaa labada dhinacba guddi isku dhaaf ahaa oo hal tiim isku noqonaya marka u dambeysa oo tiimkii hore wax ka bedelay ayaa hadda ugu muhiimsanaa labaana loo kala qaaday oo tiim hordhac ah oo iyagu la soo wareegaya hadda wixii hub gacanta jabhada ku jiray tiimkaasoo laga yaabay inuu ugu dambeyn berri iska dambe uu ka carraba magaalada ayaa suurtagal ah inay baxaan hadduu ilaahay raasi la rajaynayo qorshaha uu horreeyay tiimkan hordhaca uu qabanayana waa shanta xero wixii hub yaalla inay iyagu kalka hore soo wareejiyaan oo gacanta dowladda ay ku soo wareegaan hadduu ilaahay raado marka tiimka labaadna wuxuu isna baxayaa ugu dambeyn axadda ayuu baxayaa waxna ku dheelmanayaan habeenimada isniinta ayay ku dheelmanayaan shanta xero ee ciidamada ku kala jiraan kuwaas oo lagu talagalay inay si habsami leh u soo qaadaan isuguna keenaan xeradeena garab case shirkan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah hoggaaminta jabhada ONLF iyo hoggaaminta sare ee hay'adaha nabadgelyada deegaanka iyo federaalku ayaa waxa uu daba socdaa shirar kala duwan oo in muddo soo socday isla markaasina la iskula meel dhigayay sidii ciidanka jabhada ONLF ee waqti xaadirkan ku sugan deegaanka loogu wareejin lahaa dowladda wareejinta ciidanka oo ka mid ah qodobadii markaasii jabhada ONLF ay kula heshiisay dowladda federaalka ee dalka Itoobiya بسم الله الرحمن الرحيم والصحافة ذات جبهة ودنك حرين توقاذينيا وضع هذا الذي يهشيز كده حمري ONLF هي دولة فدرال كيتوبيا وحكم بدها إن إذا ماذا جبهة ONLF هي كم بد نقضان إذا ماذا أمنك الديغانك كما تشيرين هشيز كحب كاليجيس لغو السمين هايو حساها تي وحا هشيز كوتيري in ciidamada ONLF iyo ciidamada ONLF iyo kuwa deegaanka la mideyn hayo si nabada iyo xasiloonida dalka loo wada ilaaliyo jabhada ONLF waxa ka go'an in ay meel mariso heshiiskii ay la gashay dawladda federaalka Itoobiya waxana hawsha mideynta ciidamada si habboon u wada guddi isku dhaaf ah waxaana lagu soo gabagabeyn doonaa muddo gaaban waxaa loo baahan yahay in hawshaas oo ah mid culus lagu wado hab wada tashi ah lagana ilaaliyo wax kasta oo murgin kara jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenya oo saxaafadeedkaas ayay maanta soo saartay dhammaasintiin بسم الله الرحمن الرحيم خميس كوي صدون كجنايو سنة كلابا كل يساهل يتوانك شركة جرائد أن أفردينو مانتا وحوكادا شاي كولان أي ساكا يشين قدقة فلينتا إيا قلوها دي حيجب هذا ودين يحرين توقاذين إيا وكادا عي مغالا دي جيجيجا كولان كاس أو قدومين إيا قدومي هاجب هذا ودين يحرين توقاذين إيا أدميرال محمد عمر عثمان waxaana kulankaasi loo qabtay si loo falanqeeyo qodob ka mid ahaa qodobadii ay ku heshiiyeen jabhada wadaniga xorriyadda ogaadeenya iyo dawladda federaalka Itoobiya kaasoo ahaa qodobka ciidamada
waxaan kulankaasi ka wada hadlay gudiga fulinta iyo golaha dhexe ee uu gaaminayay ama uu gudoominayay gudoomiyaha jabhada wadaniga xoreynta uu gaadinayay waxaana la isla gartay oo la isla go'aamiyay in laga soo saaro war saxaafadeed ku soo baxay qoraal iyo cod labadaba waxaana sidoo kale la isla gartay in ciidanka jabhada wadaniga xoreynta uu gaadinaya la mariyo sida uu dhigayo heshiiska ay wadagaleen dowladda federaalka Itoobiya iyo jabhada wadaniga xoreynta ogaadeenaya taasoo ku qeexan heshiiskii la soo galay iyo war saxaafadeedkanba wad mahadsantiin بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وحوية أنا تحرى عيا صاحب يا شيء سي شيئين والصحابة كتب هدو أي صار صارتي وحا راعني يا يوكليتا ومد وحي مرسى مرحلة حساسية ولو قد بكرة كلي لو قد بكرة يوكليتا من نمو هي ومد وحيو قيد يحول هذا بالله مدايو مركا وحان ka cusanaynaa cid kasta oo ay khusayso arinta iyadii inay doorkeeda ka qaadato si umada dibka ay soo marto iyo wixii laga soo gudbay looga boogadhayo marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta aan maanoona laha assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu gasiyaasha jowxee cilka gaar diyaaye gabdiin ee hardiide gobnimo u diri ya shujuhi ilka gaar diyaaye gabdin ee hardiide gobni ma u diri waxay gogoshu talaal kayigeen hooyi gobolada dalkeeno gudahan u saabtumay gooshiya hanafeen waxay gogoshu talaal kayigeen hooyi gobolada dalkeeno gudahan u saabtumay gooshiya hanafeen guyal iyo guyalba kisiyaasha jawxo lesku kengubaaye galab dibba weeyaan haddan maanta garanno colaadii ka gudulme guyal iyo guyalba kisiyaasha jawxo lesku kengubaaye galab dibba weeyaan haddan maanta garanno colaadii ka gudulme koptan waynu ganay maanta gacma haysta sadaw gidi igi musabtuna buri
iyo samo barwaaqiyo waxaad nabadda goobtaan waynu gannay maanta gacma haysta sadao gidi iyo saabtu Low Alahayo, Mo Aino Gani, Minima than the Guarantee, Minima than the Guarantee, Minima than the Guarantee, Minima than the Guarantee. What had never the Goptan when you get a Manti, Gamma High Stops of the World. You Ya samo barwaaqiyo waxaad nabadda goobtaan waynu gannay maanta gacma haysta sadao gidi iyo saabtu Bolo Alahayo, Mo Aino Gani, Minima than the Guarantee, Minima than the Guarantee, Minima than the Guarantee, Minima than the Guarantee. Bolo Alahayo, Mo Aino Gani, Minima than the Guarantee, Minima than the Guarantee, Minima than the Guarantee, Minima than the Guarantee.